عليكم ورحمة الله وبركاته مروين إيو مدنيال أنكولان تيهابون داوديال إديل هانتين با ميل كستو عاد كسو غانتين وعاد كسو دواتان برنامجكا مالين لي ور إيو وانو أو تطبات كان مانتا وحدا أي بلو أطهي برنامجكا ور إيو وانو وحانا لابا كسو قادنا حمنا هادين عوررك إيو ورقي سيدا يسيدو كلا قيبتي كلا يقرمضا هوان دين هينو qorma kale oo aad u xiiso badan barnaamijku waxa si toos ah idin kaga imanaya televisionka labaad ee RTD bal markii hore waxaan ku horreynaa qaybta horeysa barnaamijka ee dhinaca wararka iyo warbaahintu waxay qoreen wargeyska La Presse iyo wargeyska West de France oo labaduba ka soo baxa Faransiiska waxa ay ka hadleen kadib markii Mareykanku uu ka hadlay hubka ay tijaabisay dalka Kuuriyada Waqooyi dowladda amba xukuumadda Pyongyang ayaa dhinaceyga arintaasi si carale ah uga jawaabtay. Maanta waa wararka ugu xiisaha badan ee ka soo baxaya dalalka reer galbeedka. Waxaa lagu soo warramayaa in qaar ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee dalkaasi Mareykanku ay gaareen goobo ka agdhow dalka ay colaadda xoogan ka dhaxaynayso ee Kuuriyada Waqooyi iyo xarunteeda Pyongyang. Waxaana lagu soo warramayaa in qaar ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee ka hawlgala badweynta Pacific ay leeyihiin ciidamada Mareykanku ay gaareen dalkaasi Kuuriyada Waqooyi goobo ka agdhow. Waxaana tani ay ku soo beegmaysaa xilli maalmihiinu soo dhaafnay weerar kala duwan oo aad u qaraad ay iswadaarsadeen hogaamiyeyaasha labada dal ee kala ah dalka Mareykanka iyo sidoo kale dalkaasi Kuuriyada Waqooyi. Madaxa diblomaasiyadda ee dowladda Pyongyang oo shalay toole khudbad ballaaran ka jeediyey golaha loo dhan yahay ee qaramada midoobay ayaa waxa uu ku tilmaamay madaxweynaha dalka Mareykanka madaxweyne Donald Trump in uu si aada uga u birbirinayo colaadaasi iyo sidoo kale hadalhaynta xukuumadda Kuuriyada Waqooyi. Waxaana madaxa diblomaasiyadda ee dalkaasi Kuuriyada Waqooyi shalay khudbadda uu ka jeeday golaha loo dhan yahay ee qaramada midoobay kulanka halkaasi ka soconaya uu sheegay in madaxweyne Trump iyo dalka xulafada Allah ay cara gashanayaan xukuumadda Pyongyang ee dalkaasi Kuuriyada Waqooyi. Waxaana hadallo kala duwan oo aad u daran uu ku yeedhay amba uu ku tilmaamay madaxweynaha dalka Mareykanka madaxweyne Donald Trump. Balse dhinaca kale madaxweyne Donald Trump oo ka hadlay diyaaradaha dagaalka ee Mareykanku ay leeyihiin ee lagu soo warramayay inay ka gaadheen amba ka agdhawaadeen dalka Kuuriyada Waqooyi ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda madaxweyne Trump ay qaadi doonto tallaabooyin kasta oo ka dhan ah xukuumadda dalkaasi Kuuriyada Waqooyi sidii ay u joojin lahayd qorshaha ballaaran ee wada ee military ee barnaamijka nukliyaarka ee dalkaasi Kuuriyada Waqooyi. wararka dalka Mareykanka oo hadaan ku sii socono wargeyska Le Monde ee ka soo baxa Faransiisku maanta waxaa maqaal uu ka qoray waraysi wargeyskaasi ay siisay Hillary Clinton oo ahaa musharixii xisbiga Republikanka ee looga adkaaday doorashadii madaxtinimo ee bishii Noofambar ee kala hore. Waxaa wargeyska Le Monde waraysigaasi ballaadhan ee Hillary Clinton ay siisay ay ka hadashay arrimo fara badan oo ay ka mid tahay dhinaca siyaasadda. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sidoo kale ay Hillary Clinton ka hadashay. waana wargeyskani Le Monde ee kasoo baxa dalka Faransiiska ayaa waxaa lagu soo warramayaa in qaar ka mid a saxaafadaha wargeyskaasi magaalada New York ee dalka Mareykanka ay kula kulmeen haweenadii hore ee ku guuldareysay doorashooyinka dalka Mareykanka ee Hillary Clinton. Hillary Clinton ayaa waxa ay ku tilmaamtay madaxweynaha dalka Mareykanka madaxweyne Donald Trump inuu yahay halis cad oo ku soo biirtay adduunka oo loo baahan yahay in la ishortaago tallaabooyinka uu qaadayo madaxweynaha dalka Mareykanka madaxweyne Donald Trump. saasi waxaa laga hayaa waraysiga ay siisay Le Monde haweenadii hore ee dalkaasi Mareykanka haweenada koowaad sidoo kale ku guuldareysatay doorashooyinkii dalka Mareykanka ee Hillary Clinton. Hillary Clinton ayaa waxa ay qortay buug si aad looga iibsaday dalka Mareykanka iyo dunida inteeda kale oo ay uga magac dartay The What Happened oo ka dhigan buuggaas oo ka hadlaya guud ahaan taariikhda Hillary Clinton sidoo kale doorashooyinkii u dambeeyey ee dalkaasi Mareykanka ku guuldareysatay. Hillary ayaa waxa ay ka hadashay guud ahaan doorashooyinkaasi iyo nidaamkii ay u gashay iyo sidoo kale in madaxweyne Donald Trump uu doorashooyinkaasi ahaa
ahayd mid uu si aad ah u soo maleegay siduu ugu guuleysan lahaa. Waxaana si aad oo kale uga warantay waraysigaasi ay siisay wargeyska Lemon dunida iyadoo ka warantay dalal fara badan adduunka sida Suuriya iyo Kuurada Waqooyi. Waxaana guud ahaan ay sheegtay in madaxweynaha dalka Mareykanka madaxweyne Donald Trump uu si aad ah u sii birbirinayo halista adduunka soo food saaraysa ee dagaalada laga cabsi qabo. Waxaana ay sheegaysaanba ay sheegtay in madaxweyne Trump uu sii kordhiyey xaaladaha kala duwan ee ka jira dunida, iyadoo Maraykanku ay sheegtay in looga baahan yahay in dunida lagu maareeyo diblomaasiyad cad oo ku aadan in nabadda la gaadho. Wareysigaas ayaa waxa ay kusoo beegmayaan xilli dunida looga dabaaldegay dabaadkii aanu soo dhaafnay maalinta caalamiga ah ee nabadda. Wargeyska La Presse ee kasoo baxa dalka Faransiiskuna waxa uu ka hadlay in ay jirto arrimaha nukleerka ee la xidhiidha dalka Iran walaac ku saabsan in Iran ay sii xoojiso nukleerkaasi ay samaysanayso. Madaxweynaha dalka Mareykanka aanu ku soconay ayaa barta uu ku leeyahay Twitterka waxa uu soo dhigay isagoo ka hadlaya xukuumadda dalkaasi Iran in ayna jirin wax heshiis oo Mareykanku la galay dalkaasi Iran. Waxaana taasi ku soo beegmaysaa xilli maalintii shalay toole xukuumadda dalkaasi Iran ee Tehran ay tijaabisay gantaal kale oo aad u dheereynaya kaasoo la sheegay inuu goynayo dhul dhan laba kilomitir. Waa sida ay wararku maanta kusoo baxeen ama 2,000 oo kilomitir. Gantaalkani ayaa waxaa lagu soo warramaya oo ay tijaabisay xukuumadda Tehran ee dalkaasi Iran in shalay toole ahayd oo lagala socday TV-da kala duwan ee uu leeyahay xukuumadda dalkaasi Iran. Gantaalkani ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inuu gaadhayo xukuumadda amba dhulka ay haystaan Yuhuudda ee Israa'iil, taasoo madaxweyne Trump uu sheegay in dowladda Iran hadda ay bilowday qorshaheedii ay ku aadanaa in atomigada iyo sidoo kale barnaamijyada ballaarsiga hubka ee dalkaasi ay wadeen. Trump barta Twitterka ku leeyahay arrimaha uu soo dhigay ayaa waxaa kale oo ku sheegay in xukuumadda Iran iyo sidoo kale xukuumadda Pyongyang ee dalka Kuurada Waqooyi ay wadaagaan heshiis kala duwan oo ku aadan xagga ballaarsiga militariga iyo sidoo kale inay gaadhaan hubka atomigada ee adduunka mamnuuca ka ah. Waxaana lagu sheegayaa ama lagu soo warramayaa in dowladda Iran ay hadda bilaabayso qorshe kala duwan oo ku aadan barnaamijkeega nukleerka kadib markii madaxweynaha dalka Mareykanka madaxweyne Donald Trump golaha loo dhanyahay qaramada midoobay uu si ballan uga hadlay xukuumadda dalkaasi Iran oo ku eedeeyey inay wadaan barnaamijkii nukleerka ee dalkaasi Iran. Xasan Ruuxaani oo ah madaxweynaha dalka Iran kulankii uu kaga hadlay golaha loo dhanyahay qaramada midoobay ayaa waxa uu sheegay in looga baahan yahay dalalka beesha caalamka gaar ahaana 6 dal ee adduunka ugu awoodda badan inay tixgeliyaan heshiiskii 2015 dhex maray dalalka adduunka ugu awoodda badan ee dalkaasi Iran ee ku aadanaa barnaamijka nukleerka ee dalkaasi Iran uu leeyahay. Wargeyska Le Point iyo La Presse waxay soo xigteen hadal uu jeediyey maalintii habeenimadii xalay toole madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron. Emmanuel Macron waxa uu sheegay in Bariga Dhexe uu ku geeriyooday askari ka mid ah ciidamada Faransiiska oo ah kuwa iyo ku dallaayadaha ku booda. Askari ka mid ah ciidanka dalka Faransiiska oo kuwa dallaayadaha ku boodan oo ahaa adjudan ayaa waxaa maanta ka soo baxaya aqalka Eliseega ee looga arrimay dalkaasi Faransiiska inuu ku geeriday dagaalo ka dhacay dalka Ciraaq kadib markii uu ka tirsanaa ciidamada dalka Faransiiska ee ku sugan dalkaasi Ciraaq ee taageerada u fidinayaan ciidanka dalkaasi Ciraaq uu leeyahay ee ka dhanka ururka Daacish ee ka dagaalama dalka Ciraaq iyo dalka Faransiiska. Madaxweyne Emmanuel Macron ayaa waxaa warbaahinta loo sheegay warbixin ka soo baxday aqalka Eliseega lagu sheegay intaasi tiraanyale u diray ehelka iyo qaraabada oo ka baxay askarigaasi ka tirsanaa ciidanka dalka Faransiiska ee u geeriyay dalka Ciraaq kaasoo gudanayay waajibaadka qaran ee dalka Faransiiska. Waa sida maanta ku qoran warbixinta ka soo baxday aqalka Eliseega ee madaxtinimo ee dalka Faransiiska. Askarigani ayaa waxaa lagu soo warramayaa in macarakad adag uu la galay kooxo ka tirsan maleeshiinta dalkaasi Ciraaq iyo sidoo kale dalka Suuriya iyaga iyo ciidan fara badan oo dalkaasi Faransiiska uu leeyahay oo ku sugan gudaha dalkaasi Ciraaq. Waxaana wararku maanta ay qoreen in askarigani uu ku dhintay kadib dagaalo foolka oo qadhaadh oo dhex maray maleeshiin ka tirsan ururka Daacish iyo sidoo kale ciidanka dalkaasi Ciraaq oo taageero ka helaya ciidamada dalka Faransiiska. Dowladda Faransiiska ayaa 2014 wixii ka dambeeyey waxa ay garab seenaysaa ciidanka Ciraaq kuwaas oo ka howlgalaya gobollada kala duwan ee ay ku sugan yihiin maleeshiinta ururka Daacish. Isla wararka reer Yurub un waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Isbaan Mariano Rajoy
waxuu sheegay in haba yaraatay wax habti ay ka dhici doonin gobolka Catalan ee dalka Spain. Gudoomiyaha golaha xukuumadda ee dalka Spain, Mariano Rajoy, ayaa waxa maanta lagu soo warramayaa in waraysi ballaaran uu siiyay warbaahinta dalkaasi Spain oo sheegay in kowda bisha Oktoobar ee nagu soo aadan gobolka Godo goosadka raba ee Catalanka ayna ka dhici karin doorashooyin afti ah oo dadka gobolkaasi Catalanku ay madax banaani ku weydiisanayaan dalka Spain iyo xukuumadda dalkaasi iyo boqortooyada dalka Spain ba. Mariano Rajoy, oo ah ra'iisul wasaaraha dalka Spain, ayaa waxa uu sheegay in marnaba loo ogolaan karin gobolka Catalanka iyo kooxahooda oo ololeynaya inay hoggaan dalkaasi Spain inay qabtaan afti ballaaran oo gobolkaasi lagu weydiinayo shacabigiisa inay ka madax banaanadaan dalka Spain. Mariano Rajoy ayaa waxa uu sheegay in boqorka Spain, boqor Felipe VI, uu kala xaajooday arrimaha ku aadan dalkaasi Spain iyo gobolka Catalanka, isaga oo sheegay in ay tahay berimageedo in dalkaasi Spain ay noqoto mid kala go'ah oo gobolkaasi Catalan u hago'o. Waxa uu sheegay in kooxaha goosadka ee lagu magacaabo independentistiga ee ka hawlgala dalkaasi Spain, gaar ahaan Catalanku, ay ka dambeeyaan rabshadaha faraha badan ee muddooyinka u dambeeyay ka soconayay magaalada Barcelona iyo magaalooyin kale ee gobolkaasi Catalanku u leeyahay. Mariano Rajoy hadalkiisa waxa uu ku soo gunaaday in aanay dhici karin Catalanku inay hago'aan dalkaasi Spain. Intaas haddaan uga imano wararka dhinaca siyaasadda iyo dhacdooyinka ee warbaahinta dunida ee qoreen, waxaa imikaan imanaynaa qaybta gaaban ee dhinaca sportka iyo ciyaaraha. Waxaana naasiro soo qaadanaynaa ciyaarihii laaligaha ee halkii bay joogaan iyo ciyaarihii kale ee ligdi shampiyoonkuba. Mustafa, kulamada laaligaha waxay yihiin kulamada ugu xiisaha badan ee maanta si aada looga hadlayo warbaahinta caalamka iyo sidoo kale kuwa reer Yurubba. Waxaana kulamada xiisaha badan ay yihiin ciyaaraha dalka Isbaanta laaligaha, dalka Ingiriiska oo premiershipka, dalka Faransiiska oo Ligue 1-ga. Lekip waxa uu ka hadlay xalay barbarac ee baxday kooxda Paris Saint Germain kadib markii ciyaartaas uu ka maqnaa ciyaartoyga Neymar oo ah xidiga cusub ee kooxda Paris. Montpellier iyo Paris ciyaarta dhex martay xalay waxa ay ku dhamaatay barbarac. Dhinaca dalka Spain, haddaanu kacnaa laaligaha, xalay Barca waxa ay guul hor le ka soo hoysay kooxda Girona lagu magacaabo ee gobolkaasi Catalanka oo ka mid ah. Ciyaartaasina waxa ay ku dhamaatay 3-0 iyadoo Barcelona ay ka adkaatay kooxdaasi Girona. Real Madridna shalay gelin dambe waxa ay gaadhay garoonka ilada kooxda Deportivo Alaves. Ciyaartaas waxa ay ku dhamaatay 2-0 iyadoo guusha ay raacday kooxda Real Madrid oo Cabellos ciyaartoyga cusub ee ku soo biiray kooxdaasi uu dhaliyey 2 ee guusha ee kooxda Real Madrid. Atletico Madrid oo garoonka cusub ay leedahay ku martigelisay kooxda Sevilla ee dalka Spaintuna ciyaar xiisa badan bay ahayd oo derbi ah, waxaana ku soo dhamaatay 2-0. Guushuna waxay raacday kooxda Atletico iyo tababare Diego Simeone. Dalka Ingiriiska, ciyaar xiisa badan ayaa waxa ay ahayn kuwa dhacay maalintii shalay aanu soo dhaafray oo sabti ahayd. Kooxda Leicester ee dalka Ingiriiska waxaa ka adkaatay kooxda Liverpool 3-2, iyadoo Liverpool ay ku fardafardayso kooxda Leicester ee dalkaasi Ingiriiska. Chelsea waxay gaadhay garoonka ilada Stoke, ciyaartaasi waxay ku soo dhamaatay 4-0, iyadoo Chelsea iyo Conte ay ku adkaadeen 4 ee kooxdaasi Chelsea. Ugu dambeyna, Man City iyo tababare Pep Guardiola waxay marti geliyeen kooxda Crystal Palace, ciyaartaasina waxay ku dhamaatay 5-0. Guushu waxay raacday kooxda Man City ee dalkaasi Ingiriiska. Intaas haddaan uga imano qaybtaasi gaaban ee dhinaca ciyaaraha, waxaan imanaynaa wararkii ugu dambeeyey ee degmada iyo warbaahinta dunidu waxay ka qoreen wadamada deriskanaha iyo kuwa degmadaba. Wargeyska Sudan Tribune waxa uu soo xigtay khudbad maalintii shalay uu jeediyey hogeyaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres kadib kulan uu la yeeshay madaxweynaha Antonio Guterres. waxaana Antonio Guterres uu ku sheegay khudbadaasi uu jeediyey in dunidu ay isticmaasho si walba oo xal loogu heli karayo in dalka South Sudan oo 4 sano dagaalo ka socdaan in nabad lagu soo dabaalo. Hadalkaas waxa uu ahaa mid uu ku dhawaaqay Antonio Guterres, xogeyaha guud ee qaramada midoobay, kadib markii maalintii shalay khudbad ballaaran uu ku jeediyey kulan heer sare ah oo ay isugu yimaadeen wakiilo ka socda qaramada midoobay, urur goboleedka EGAD iyo sidoo kale ururka midowga qaaradani Afrika, kaasoo looga hadlayay dagaalada ka soconaya dalkaasi ee South Sudan iyo colaadda cakiran ee u dhaxaynaysa garabada isku haya dalka South Sudan. Antonio Guterres beesha caalamka waxa uu ugu yeedhay in la taageero sidii dal shacbiga dalkaasi sidii looga saari lahaa xaalada cakiran ee colaadda u dhaxaynaysa mucaaradka hubaysan ee dalkaasi iyo ciidanka dalka South Sudan. Waxa uu sheegay in xayarada fara badan oo la saaray labada garab ee dalkaasi ay suuragelin weyday in dalkaasi lagu dabaalo ammaanka iyo sidoo kale xasilooni dalkaasi ay ka dhanqasho. Waxaa loo baahan yahay, uu sheegay Antonio Guterres, in guud ahaan beesha caalamka wakiilada qaramada midoobay kuwa urur goboleedadu looga fadhiyo inay ka
qayb galaan dardargelinta sidii xukuumadda dalkaasi soo dad Suudaan iyo mucaaradka loo heshiin lahaa oo lagu soo afmari lahaa colaadda halkaasi ka taagan wadahadalo nabadeed oo xal u noqonaya colaadda 40 sano ugu dambeeyay ka socota dalkaasi soo dad Suudaan. Antonio Guterres ayaa waxa uu hambalyeeyay urur goboleedka IGAD dadaalka kala duwan ay ugu jiraan si dalkaasi ay uga dhaqaaqi lahaad nabad iyo wadahadalo u dhaxeeya garabadaas ku haya dalka Suudaan. Hay'adda Amnesty International ee xuquuqda insaanka ayaa maalintii shalay warbixin ay soo saartay waxa ay sheegtay in dalka Yemen ay carruur in ay ku qurbaxeen carruur waxaana geerida carruurtaasi sababa ay tiri in bam ama hub lagu sameeyo dalka Mareykanka oo iyaku waxyeelo u geystay carruurtaasi ku dhaqan dalka Yemen. Waana maanta warbixinta aan ka soo qaadanay Amnesty International hay'adda adduunka ee daryeelka aadamaha ayaa waxa ay sheegaysaa in dowladda Mareykanka kooxaha isku haya dalkaas Yemen ay ka iibisay gantaalo kala duwan kadib markii bishii Uud ee aan soo dhaafnay ay ku dhinteen magaalada Sanca ee xarunta dalkaas Yemen dad gaaraya 16 qof oo rayid ah iyo sidoo kale 17 qof oo kale oo dhaawac ah gantaal lagu soo riday guri ay deganaayeen dad fara badan oo ku nool dalkaas Yemen gaar ahaan magaalada Sanca. Amnesty International ayaa waxa ay ugu yeedhay kooxaha isku haya dalka Yemen xoojinta ciidanka dalkaasi in ay daryeelaan xuquuqda aadamaha iyo sidoo kale carruurta dalkaasi ku nool ee dagaaladu ay saameeyeen. Waxaana dhinaca kale dowladda Mareykanka ay ku eedeysay in gantaaladii hubka ay siinayso garabeed dalkaasi isku garabeedka kala duwan ee dalkaasi ku dagaalamayaan ay sababeen geerida dad fara badan. Amnesty International oo ah hay'ad ballaaran oo adduunka oo la shaqeysa qaramada midoobay ayaa waxa ay ku soo waramaysaa in loo baahan yahay xal laga gaaro dalkaasi Yemen colaadda u dhaxeeyay saxuutiyiinta iyo ciidamada kala duwan ee aqoonsan xukuumadda beesha caalamku aqoonsan tahay ee madaxweyne Cabdirabo. Wakaaladda wararka u fidisa dalka Soomaaliya ee Sonana waxa ay ka hadashay kulanka dhexmaray ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayr iyo xogeyaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres. Kulankaasi oo dhexmaray xogeyaha guud ee qaramada midoobay iyo ra'iisul wasaare Khayr waxaa lagaga wada hadlay sida qaramada midoobay ay kaalin door leh uga qaadanayso in dalka Soomaaliya uu nabadiisa iyo sidoo kale taakulaynta ummadda Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaare Khayr waxa uu sheegay in ay wax badan isweydaarsadeen xogeyaha guud ee qaramada midoobay, qaramada midoobayna diyaar u tahay inay sii bilaabto gargaarka iyo garab joogsiga ummadda Soomaaliyeed. Guud ahaan qodobkaasi wakaaladda Sona ayaa waxa ugu dambeeyey ee qaybtii u horeysay ee barnaamijka War iyo Waano oo dhinaca wararka iyo wargeysyada iyada oo qodobkaasi aan ku soo qaadanay. Haddaba Naasir Cumar ayaa isagu waxa si ballaaran u nagala qayb qaatay qaybtaasi hore ee barnaamijka. Aad iyo aad baad Naasir Cumar. Adiga ayaa mudan saxay xubintaasi dhinaca wararka iyo wargeysyada. Intaas hadaan uga imano waxaan imanaynaa qaybta kale ee barnaamijka oo ah xubinta dhinaca qormada oo ah mid aan alaabo kulamaanaysino. Haddaba maanta oo hada oo bilow ah toddobaadkani waxaa sidoo kale aan idiin haynaa qormo kale oo cusub oon idiin soo diyaarinay iyada oo alaaba qormooyinkaasi uuna soo diyaariyo wariye Naasir Ibraahim. Waxaa maantana aan idiin sidnaa qormadaasi iyadu ah mid aan noos aan dii soo diyaarinay. Haddaba iminka waxaa istijooga isagu nagu soo gaadhay Naasir Ibraahim oo isagu noo qaada dhigi doonaa qormada maanta iyo waxa ay ka hadlaysaba iyada oo uu iminka istijooga nagu soo gaadhay. Naasir, habeen wanaagsan. Wacan oo wanaagsan Mustafa. Qormada maanta maxay ku saabsan tahay amaba ay ka hadlayso? Qormada aan maanta inoo soo diyaariyey waa qormo run ahaantii aad u xiiso badan, iyada oo ay ka di-een dalka oo dhan iyo dalalka degmada marka laga yimaado caasimada roobab aad u nimcadeeyey dalka oo dhan waxa uu ka da-ay roobkaasi gobolka Dikhil. Qormo aan ka soo diyaarinay la socdo barnaamijka maanta ee War iyo Waano waxaan kaga waramaynaa roobab ka da-ay deegaano ka mid ah dalka.
لما هادي هاجادي وعطت دوماتا دي وقدم بي اي روبوب لغو ديرسدي كدين ديگانا دا ميگا كوفرطة دالكا ايادو ان هاري برنامج كينا اوغو سوقا داناي روبوب كداي وقويگا دالكا او يكا لغو ديرسدي روبوب كاسي كداي كوفرطة دالكا ايا يكو بيادگي وحانا دردبا كوينتي فاسدير رحمدا سي اي بي اي تيميد دادسكا يو دوية ريرميقا اي ديگانا دا سيكاكدو وحانا ديگانا دا سياد كواركيسا اندا قحولوه او دردبا سفيعان او بحاي او آريگا رياها يجيلو بحلان داق واناكسان يدو وليبا يشادو قبانا يسو قروح دا دولك دو جيسا روباب كان داي ايا ايوكو اه اوكو قودهان دالكو ودن كان داي تدوباد ديان صور دافني بيهدنا دا كويا لديگانا دا سي كنفورتا دالكا بيهدنا دا كويا لديگانا دا سي روباب كوكا دين اي كنفورتا دالكا ايا اد ابوها يدو اي كفاي دي سنيان دادك يدويا دا ريرميقا وانا كاميدا بيحرين دا سيادكو بسمي بيحرين كا كويا لكرتوملي بيحرين كا باروين بيحرين كا قرعبوس بيحرين كا قلافي يو قدنبين بيحرين كا كويا لددجيرو هدبا انتي انكو قد جرني ديارين تاقور مدن وعان ديگان دا سيوارايسي اوكولاي الاني داد كارير ميگا اي بيوين اوكين اي رحمد دا وعان هادلدو دي كمي داس داد تاني انا وعلا دا عبدين قولو دير البالا وحانا قد ميدا هاي ديگ مدن داد كاكون نور باس كان ماتا هانا دول جو قولي كورتم مالي naxariis iyo nimcad maalmahan dambe ay bilaabatay markii hore xagee baa jiray maalmahan dambe bilaabatay si fiican bay noogu daday waqtiyada soo socdana waxa filinaad hadda waqtiyadii waxaan galay roobka nimcad ugu badan afilinaad baa galay assalaamu alaykum raxmatullahi wa barakatuh anagu waxaan dhahay dadkan beerileeyda maxadan adar kaysan way noodo aday waan u baahnay alhamdulillah waan soo baana ku baahi beelaano biyaha xoolo ku baahi beelan dadka deegaankana beero way ku baahi beelan maadaama ceel ay lahayn kursi maali ceel male biya xareed ah sinaan anagu alhamdulillah boqolkiiba boqol ilaahay baan ugu mahadiyaa ugu shukrinaa anagu wadaba isku geeyo eba maadle umadiisa ulisay nimcada iyada oo waliba roobabkan ay ku soo beegbeen xilli ay u baahnaayeen dadka iyo dunyada reer miyigu ewa tay ewa qirmadaasi naasro aan kaga xog warameynay erkaasi u daayay dadka reer miyiga iyadoo aan arkaynay biyaheedo aad u fara badan oo dadka iyo dunyada reer miyigaba faa'iido weyn ugu fadhiya waa hagaag waa sida mustafa qormadan aan ku soo diyaarinay dadka inta u badan reer jabuutina ay ka warqabaan roobkaasi aadka u barakaysnaa ee iyagu ka da'ay ee koonfurta dalka in mustafa iyada oo lagu guda jiro waqtiga loo yaqaano karanta karanta oo iyadu gadaada ee galbeedka dalkiina walibana inta u badan ka da'da dalka Ethiopia oo lagu yaqaano ayaa waxaa sanadkan jirta in ay si ballaaran uga da'day koonfurta dalka iyadoo abidanba ay karantu ka da'do galbeedka iyadoo uu soo gaadhay gobolka koonfurta oo gabi ahaanba aan arkayno in dadyogaasi oo abaar la xalay saameysay in uu eebba u nimciyey oo karantu ay runahaantii xoog u biyar dhigtay iyada oo gebi ahaanba balayadii iyo biyaxeenadii ku yaalay goobahaasi uu ka mid yahay galangeley ee kurtumeley iyo gebi ha-aan biyaxeenadii goobtaasi ka jiray in ay gebi ahaanba
ay buuxdhaafeen qaarkoodna ay fatixeen waxaa halkaasi kaloo jirta in roobku uu biyo dhigay mustafa oo halkan waxaa ka muuqday geeli iyo riyihii iyo ardhagii gebi ahaanba in ay ku jiraan barwaaqo oo runahaantii si weyn looga caana dhammay iyada oo biyoxiranadan haddii aan sii tixraacno biyoxiranadan ayaa ah biyoxirano runahaantii aada u waaweyn oo waxa ay biyaha xajiyaan ku dhawaad sanad iyaka oo 8 bilood ee ugu horeysa biyaha laga cabo kadibna balleega la qoto oo ilaa 2-3 shub biyaha lagaga cabo biyihii halkaasi kayd ahaan ee dhuka u galay ee guud ahaan dadkaasi aan ku soo marnay ee koonfurta dalka waxa ay u mahadnaqayeen eebowine kadibna waxa ay u mahadcelinayeen dowladda oo iyadu ka gacan geysatay sanado iyadoo laga joogo biyoxiranadaasi oo wasaaradda beeraha ay iyadu si weyn ugu hagaajisay si dadkaasi ay biyuhu u dhaafin oo qayb ay ka tahay siyaasadda xukuumadda ay ah in qof walba halka uu joogo lagu qabto wixii adeeg uu u baahan yahay mustafa degabi ahaan dadkaasi ayaa ilaahay u mahadnaqay guud ahaan intaas baa ugu dambeysay barnaamijkii wariyowaano waxaa mar kasta oo mahadnaqayna cid kastoo nagala qayb qaadata habsami u bixida barnaamijka wariyowaano barnaamijkan barnaamij la mid ah intaa ku kulmi doono maalinta berri waxaad ka tegaynaa nabadgelyo iyo habeen wanaagsan.